عبد الله الريقي واحد كم تهاي قبيه قبياشي بورما بوفير ما تصير رسميه وقبل ما تيم قال بورما ان محاد اورن كرتا قولي غادي صدح سنك دي مانتا اما محاد ظروفه كحيره أديات. أرتاد بوجو فرحسنا ما تين تشوفنو مركز الدحاض أو بورهم بوك فر فرنتو. أنا روح أكمل ده ضد كتاجيري أم ولا شقيني حكم فاونديشن وأهيد محان كل هذا مشروع عني بورهم بوك فر. هل أبور كده أنا لهيد فلنتي سنة إيه لهيد. مركز أرتاد ما نفرح هذا. سجود سفر سوق روح بنا بوك فرمي ضد بنا بقى سوق قريب قالي ضد كلو بدنا أول لايك أي كلا سعودين. دنا عو حيابها أن متقارنة كتش على سنة حكمل ده. وحنمر الب تيم كنا أي مسكحة كهيين. أنا وأنا كده دارني إن بوك بدنا لقى سوق قريب قليو مركز شركات الدعوة عدد يا شركات ببلشري صو بوقت فافية يا كو سي يبي بوقت مكتبة هوا وي كشقين وي وتشوجين وقابط كشقينين وحياة بس وحياة بها محان كل هذا أتكو قروح البدلة دنك كلا وح يدنا في الريوينا وحلا جدا واقعين وسعرده وح برشدو أي ميزانية تكون درستي بورم ببل كلايبريري أو سنة كي هراء أساس كي سلقوا واقع مركز سنة كنا ينو ميزانية وقالي أي لقوا واقع وحياة بس وحياة بها قروح البدلة عن بوك فيركا كوارقني وح كلا حصيد مدن بوك فيركا وح نقدر تحرون تا مجال بورم الصون ولا يسا حاجة قانتا وح تشري هال هالكدك هراء ودون تشري مكتب بورم مجال ده قانتا حليد دم بوح لقى عبني قانتا وبا بعضك صوت وح تتكي كشقين تشري مكلا لقى ريا قانتا تكنيكال كي كام عدا يو شغلة وحي جود يا قرال كي يا آخر سك يا بوجي بس شدي يا نادي يدي يا وحصورنا وحصور كه حتى يعني قرال كسب بحام بورما ولا قاعد بني هوس بيا عيال عيال لودري لي بوك فير كل حنقل مرس مكس دحال كل عاي إنه دي رجل يتد بدن أو همي جاس كتري أو اللي شيء هيو أي أركان أوري يا سمت اللي جسني يفر بدن كسب قريب قلي ما أنت قلبت وحكو قرن إلا قلبت لا عاوة صدق كلان وكل ديون وبوك الحريرة كبوك الفرايو بوغاك محان كورا ايمكا ومركو ورسل سوا بندقيو يا بوغاك لا ريفيو لوغو سمينا يو لغا توضايو مركا سد احساشان باكو جيرا حاجة هر تهولي مكا قبتي لكي واحا وقوم يمسانو عن روينا نحسا واحا وي واحيا باها هوسو ديگا يو حسو ساركا قونتو دل قرنن قودهان يا مغالا دي بورمبا ومالغشيغا مالغشيغا كاي منا يكو هايدا دولة دا اما دولة هوسا هاتو اما دولة دحا هاتو مالغشيغا كاي منا يا dadka khayriga ay sadaqada iyo sikada iyo maxaa kula waqfiga ku bixin jiray taariikhda islaamka aqoonta ku bixin jiray inaga waxa kama jirtay inaga sadaqada imika waxa lagu bixiyaa meelaha la taaban karo waxa lagu bixiyaa raashin waxa lagu bixiyaa waana wax fiican oo wax xun maaha waxa lagu bixiyaa dhisme masaajid iyo dhisme madrasad laakiin fikradu waxa abuurantay qofka hadaan saddexda sadaqad ku bixin inaan sadaqad ka bixin ba marka qof waalidkii sadaqad bixinaya isagu naftiisa soo bixinaya inuu aqoonta oo ku bixiyo hawlaha noocan oo kale waxa u baahan yihiin maalgashi dawladeed maalgashi bulsho oo saaqad iyo iska keymada sidoo kale hadii ay dawladdu soo jeedsateen waxa ay wax ka qabato halka lacagto ay ka bixin lahayd waxyaabaha ay fulin karto waxa kamida inay space hall ama meel madal wax lagu qabto ay sameeyso inay sameeyso taalahan martigashinta dadka qorayaasha iyo waxyaabahaas ay ka qayb qaadato ina masalan buugta iyo waxyaabaha cashuur dhaaf loo sameeyo soo dejintooda iyo daabacaadooda shirkadaha buugta si gooniya loola dhaqmo waa la ogyahay buugta waa ganacsi oo laga shaqeystaa laakiin sidoo kalena ganacsi aad looga macaasho maaha moogta marka xaggaana waxyaabaha la qaban karo ayay ka mid tahay waana shaqo qurux badan oo socoto in laga wada qayb qaatay tahay waa tahay gabagabadii maxaad farin u dir lahayd dadka reer boorama qorayaasha dadka kale aqoonyahanka ee reer boorama imika ku baqli doona aadi aad horta reer boorama waxaan odhan lahaa maanta waxa halkan laga yidhi aqoontu maaha magaca aqoontu waa ta ka muuqata waa waxqabadka ka muuqata waa ta ka muuqata maxaan ku dhahdaa ii sheeg saad u nooshaa ka muuqata marka horta taas waa mabda guud inaan reer boorama ay faankii hore ee markii ugu horeysay jaamacad dalka dib looga aasaaso dugsiyadii tacliintii soo nooleyntii nabadeyntii waxaas oo dhan waxa ahayd waxqabad hore oo aad loogu faani jiray maanta 100 sano laga joogaa 20 sano laga joogaa meelaha qaarkood wax ka badan baa ayaa laga joogaa marka in darajada la soo dhaafo oo imika loo soo gudbo awoodda la saaro iibka buugta magaalooyinka wax lagu qiimeeyaa inta dad aqoonyahan joogta inta dad wax taqaana joogta inta dad wacyi la joogta wax lagu qiimeeyaa sida buugtu uga socoto haddii buugga farsamadu ka socdo buugga ardaygu ku qasban yahay in la iibsado magaalada aqooni kama socoto laana ardaygu xataa buuggan uu baranayo wax dhaafsan kuma darsanayo buuggii manhaj ku iibsanaya hal buugga kala xataa manhajka saacidaya inuu iibsan waayo dhici karta marka taasi boorama haddii runtu isku sheegna reer booramahan waynu ku liidanaa marka awoodda la saaro goobaha buugta lagu akhriyo maktabada hadday tahay dugsiyadu aan awoodda saaraan jaamacadu inay awoodda saaraan naadiyin dib loo aasaaso kuwa jira la kiciyo shirkadaha iyo ganacsatada deegaanku localkii
ay ka qayb qaataan oo xayisiis binta bixiyaan mas'uuliyad ishtimaaci ah saaran bulsho oo shirkadu mujtamaac ka dhex shaqeysato waa in wax ku celiso waxa ceeb weyn inaga haysata shirkadeena waaweyn oo dhani xarumaha dhexe un wax ka bixiyaan xarumaha gobolada hadii Boorama tahay iyo hadii Berbera tahay dhammaan kala tahayba xarumaha gobolada wax kama bixiyaan marka taan in hoosta ka xariiqaan ama hadii mataqaana si khayri ula baxayaan iyo hadii mas'uuliyad bulsho oo moqta social responsibility saaran ula baxayaanba in hawlahaasi ay maal geliyaan oo iyadu mar walba shirkada xayisiis ba rabtaa laakiin xayisiis bulshadana anfacule oo naadiyada hadday tahay bandhigyada hadday tahay buugta hadday tahay akhristayaasha hadday tahay intaa marka laga yimaado waxaan jecelnahay dadka aqoonta leh ee deegaanka jooga inay wax qoraan in laga baryo maaha waa hebelow kaalay dee wax qor moogta in qofku si aad dhalinyartu ugu waxu barato qofka weyn waa inuu maxaa kula wax qoro hadlo wax sheego maanta dad badan baa halka ka hadlay dad badan oo aqoonyahana hore loo xusay oo ka horreeyay oo odayaal iyo dad waaweyna dadkaas oo dhanna waxa wacnaan lahayd haddii ay wax yaqaanaan aqoontooda u dhexalsiin lahaayeen dadweynaha marka taana waxa way fariin waxay ka tahay aqoonyaha ku socota hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.